madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa abaalmarin gaari ah gudoonsiiyay ardayga kaalinta koowaad ka galay tartanka xifdiga quraanka kariimka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay waa mahad leh nimco nabad roob iyo quraankii oo ajaasid si bixinayno oo intanada ay yari muxaafid xufaad wata waa ilaahay mahadi maxamed mabruuk ilaahay idinka waxaan garan jiraa noqoto sheekh caalima oo umad badan waxbara dalkay diinta waa waxtara waanu kugu dhiirayna waa kugu hambaryeynayna adiga macalimiintaadii iyo waalidkaaba idinka soo taabtay mabruuk. Intaa kadib qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi abaalmarino kala duwan uu ku guddoonsiinayay afarta arday ee kaalmaha ugu horreeya ka galay tartanka xifdiga quraanka kariimka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii sagaalaad la qabtay. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa ka warramay taariikhda uu tartankani soo maray iyo qiimaha ugu fadhiyo dhalinyarada xafidsan xifdiga quraanka kariimka ah. Tartankan waxa uu socday 8 sano, hal sano wuu inaga baaqday oo sanadkii hore 2020-kii sababihii corona virus oo runtii ay duruufaha caalamka oo dhan wax ka bedelay. 8 sano kaleba waa la qabtay, waa ilaahay mahadii. Madaxweynaha imaka 4 sano hayay, sanadkii 4 buu ku jiraa, 3 sannadood ardayda wuu qabtay. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana 5 sano oo waqtigiisii ka mid ah ayuu u qabtay, waa waqtigii dhalatay fikraddani. Dhalinyarta waxa sharaf u ah maanta xafladda la qabtay ee madaxweynihii dalku fadhiyo, ee madaxdii dalku fadhido, ee culimaa u diinka fadhiyaan, waxa loo qabanayaa iyagaa lagu dhiirigelinaya. Innaguna dhiirigelinta kasoko ubadka yarina quraanku ku jiro masaa'ibtan caalamka ka dhacaysa ayaa waxaynu leenahay wanaagga aynu samaynay ee qur'aanka ilaahayow xanuunadan ilaahu nagaga buufi. Wasiirka diinta wqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ku dheeraaday sida xukuumadda Soomaaliland ay uga go'an tahay horumarinta diinta Islaamka iyo weynaynta qowlka eebbe. Mudan madaxweyne, waxaa sharaf kuu ah innakana waa qarankana u ah in sidii caadi ahayd aada hirgelisay tartankii qur-aanka ee madaxweynaha oo caado inuu ahaa muddo 9 sanadoodna intii xilka xukuumadda ay hayay xisbiga kulmiye. Waxaa runtii waxyaala u hirgalay ee xagga diinta uga hirgalay waxaa u mudan inaan maamuusnay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, ama ha noqdo idaacad qur-aan kariima oo har iyo habeen maarta dhegaheenna ay ku raaxaysanayaan dalka oo dhan meel kasta idaacaddaas u gaadho, oo imika lafteeda inaga duubaysa ama ku jirta barnaamijkan oo toosa, oo aan rajaynayno mustaqbalka fog inaynu samayno musaabaqo amba tartan geeska Afrikaba isugu yeedhno. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bogaadiyey da'yarta tartankan ku guuleysatay ee xambaarsan kitaabka Alle, waxaana u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo horumar ifaya. Intana caalim oo sheekh oo wada xafaad oo tafsiir oo wada khudbaama oo fadhiyaalkan oo professor diineeda aanay xafladdu waa tahay xafladdii qur-aanka la qaybiyey jaysadiisii hadalaba banaanay la tahay. Annagu daa culimada waa dhegaysanna, masaajidda jimcahana waa dhegaysanna, tafsiirka qur-aanka marku taana asituwal yaanu tahay oo waa aamusna. Dee markaa dadkii qur-aanka xambarsanaan hadda joogo doona anu waxaan ka xun inaan hambalyeeyo culimada ardayda hawsha weyn ee fi akhri wanaagsana haysaan ducan ugu daro idinkuna garab taagannahay aad iyo aad aan idinku mahadcelin. Tartanka xifdiga quraanka kariimka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sanadkiiba bisha barakeysan ee Rabadaan la qabtaa, waana tartankii 9aad tartanka xifdiga quraanka kariimka oo lagu dhiirigelinayo da'yarta xambaarsan xifdiga kitaabka Alle, waxaana sanadkan kaalinta koowaad ku guuleystay Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka socday gobolka Marudujeex oo helay gaari nooxa, halka kaalinta labaadna uu galay Cabdiraxmaan Khadar Maxamed oo ka socday gobolka Awdal oo ku guuleystay qadar lacageed oo dhan $2,000 oo ah kharashka cimrada uu ku gudanayo. Waxaa kaalinta 3aad galay Cabdiraxmaan Ilyaas Maxamuud oo ka socday gobolka Sool oo helay qadar lacageed oo dhan $1,000,
هالك كارنت عفران وكوجول استي رضوان داود حسين أو كسر الجول كمرتجع أو هلاي قدر العجاد أردن كون دولار رضوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيشة كارنت كشمريدة سومالي لان حرمت قصر جمد احتويده